السلام عليكم صاحبي الكل انتو عارو وناسن اشكو سو نقد وناسن ما انتو حرمنا انان كلا شاندين كو سمينا اما عن تحليلين انا ليسن كو سمينا كل مدى بالمليقة اما ريالة يورب اي ما انتو جرو وابسيت كوات عن اسلا ايجي دونو واو وابسيت كان وحكو جرا توب تينكا لمبروان وابسيت جيدا سادالين تودا بقل كيبا ساقاشين استيد لغو كالسوني Man United iyo Aston Villa waxay ku saadaaliyay in Man United ay ku badineyso 3 ever ama Man United ay win tahay sidoo kale to Chelsea iyo City waxay ku saadaaliyay Brejo barbarda hal iyo hal inay galaayaan sidoo kale to Leicester iyo kooxda kale to ku saadaaliyay Burnley Leicester ne badineyso sidoo kale to website kalabaad aan maanta tahliilinta ku sameyn doono waa midkan sidoo kale to Chelsea iyo Manchester City asigana sidoo kale to ku saadaali barbarda hal iyo hal inay gali doonaan Man United iyo Aston Villa ku saadaali Man United 3 iyo hal in ay ku badi doonto website ka saddexaad hadii aan isla eegno super free tips am free super tips Chelsea iyo Manchester City ku saadaali Chelsea inay win tahay aan ku badi karto hal ii ever taas oo la macna ah Chelsea ayaa badineyso adii asaaratid correct score kana hal ii ever ayaa noqdoonta sidoo kale to Man United iyo Aston Villa website kan uu ku dhahay boss team saaro sababtoo ah Aston Villa iyo United labada goal iska dalnaayeen wax goolal sidoo kale tana Liverpool uu ku dhahay waa weyn waxaana ku badi doonta 3 ii ever aadi aad u mahadsan tahay tahliilin aan xalay oo dhan ka shaqeynay aan analysis ku sameeyay waxaan ku soo dhigi doonaa group-ka Telegram-ka channel-ka Telegram-ka aan ku leenahay Mira VAB tips link-kiis waxaan ku soo dhigi doonaa description-ka muqaalka iyo comment-ka ugu horeeya iga riix aan ku soo biir group-ka sidoo kale to 10 website ee ugu macquulsan saadaashooda lana qaato adduunka badankoodna la isticmaalo saadaalintooda waxaan ku soo dhigi doonaa intoodaba description-ka hadii aad ku kalsoon tahay gal website-yadaas hal hal u baar hadii aad u baahan tahay inaad guuleysatid ama shaxdaada ay macquul noqoto inkastoo waxaan iska yihiin nasiib laakiin la kala aragti dheer yana kala dadaal badan yahay hadii aad u baahan tahay inaad guuleysatid website-yadaas dhamaantooda tahliilin ka qaado marka aad tahliilin ka qaadato waxaad ku kabtaa fikirkaaga iyo aqligaaga iyo xikmadaada ugu dambeyn waxa ku soo bixi doono mirihi aberati saaxib aadi aad u maasan tahay hadii ay la soo gaartay muqaalka ilaa ay dhamaadkiisa waxaan ka codsanayaa inaad channel-ka hadii aad ku cusub tahay subscribe calaamada gudoodan aad raacdo sidoo kale tan muqaalkaani hadii aad wax ka faa'iido ama ku qanciyay like ino saar mahadsanid